madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafd gareen xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka shabeellada hoose ibraahim cali aadan najaax una magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka cabdiqaadir sheekh maxamuud nuur siidi waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maxamed cali ibraahim bandhabow bismillahi raxmaan raxiim maantu ay taariikhdu tahay 16 November 2020 ujeedo magacaabis guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay 00 kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya markuu arkay dastuurta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad markuu dhagaystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dubaysiinta dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya markuu tixgeliyey aqoonta iyo waaya aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee magacaabis laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 16 November 2020 wuxuu madaxweyne cabdilcasiis xasan maxamed lafd gareen uu xilka guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose u magacaabay mudane cabdiqaadir sheekh maxamed nuur siidi inuu noqdo guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdilcasiis xasan maxamed lafd gareen uuna saxiixay wabilaahi towfiiq cabdicasiis cabdiraxmaan xasan cabdicasiis haykal raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho